مايا كمجرد بربراء حرمت قبل كساحل عبد الله محمد عرب عبد الله سنداري ايا مانتا دغح دغاي اسمها دوكسيغي ugu horeeyay ee noociisa ah ee boarding ah oo hablaha u gaara kaasi oo laga fulinayo tuulada xamaas oo ku taala jidka laamiga ee u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Barbara ismaha dugsigana ayaa waxa tabaruc ahaan u fulinaya qaar ka mid ah weenka qurba jooga ee ku nool dalalka Yurub siiba wadanka Ingiriiska munaasabada dhagaxdhiga dugsigan waxa kala goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay golaha deegaanka iyo dawladda hoose ee Barbara waxa kala wad ismaha dugsigan ku lamaan hirgelinta beer weyn oo lagu talagalay in laga beero cuntooyinka iyo khudradaha jirka nafaqeeya mayirka magaalada Barbara Cabdulla Maxamed Carab Cabdulla Sandeere iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee Barbara Rashid Xasan Xaaj Aadan ayaa kelmada ka yiri halkaasi wal hadda idinku maanta nasiib u yeelateen xil weyn bay idinka saaran ilaalinteeda la shaqaynteeda sharafkeeda waayo waa xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo wax wax badan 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 soo kordhin maftaax indhaha Soomaaliland ah hablaha maanta dabadda ka yimina ay ugu noqonayso muraayad amba niyad ay ku soo dhiiradaan waddanka waxaa laga yaabaa inay dadka jaalib ku soo macsuumaan oo wax badan inoo qaban kara laakiinse waxay ku xulantay sidaynu niyadda ugu soo dhaweyno marka hore waa laba mashruuc oo runtii aad iyo aad waxtar u ah xagga cilmiga iyo xagga waxtarka kalaba waxaan leenahay hablahan ilaahay jisaayigeeda khayr hala idinka siiyo annaguna dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan oo ka wakiila wax allaale wixii gacana waxba kala hari mayno cabdi yuunis ducada iyo soo dhaweynta oo inoogu bilaabay iyadoo hawsha meeshan la isugu yimaay tahay dhagaxdhigga tuuladan hablayada xamaas oo waxa weeyaan laga sameynayo iskuul boarding hablaha ah iyo dhirta nafaqeynta dadka in lagu beero beer dhirta nafaqeynta dadka ah odayaasha deegaanka xamaas oo ka tirsan magaalada Barbara ayaa ka mahadnaqay dugsigan loo dhisay oo ay sheegeen inuu ahaa mid si weyn loogu baahnaa axmed xuseen warsame universal tv